ayaa dhexmaray jaaliyadda Soomaaliland ku dhaqan magaalada Bristol iyo xubno ka socda safaaradda Soomaaliland ku leedahay dalka boqortooyada Ingiriiska oo uu horkacayo Danjire Cabdi Cabdilaahi. Ugu horreyn waxaa halka ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey madaxda jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Bristol, sidoo kale waxgaradka, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: bismillaahi raxmaani raxiim, waa mahadsantii dhammaantii naga soo qayb gashay reer Bristol xafladdan. Ayna ugu yimaadeen ambaasador Cabdi Cabdilaahi iyo Maxamed Boos. Intaanan hadalka bilaabin ka hor, horta waxaan ku soo dhoweynaya wafdiga magaalada Bristol. Bristol waa magaalo taariikh u leh Soomaaliland, waxaana ugu jirtaa halka ay Texas ku jirto Mareykanka. Waa magaalo waxtar leh oo wixii kulba Soomaaliland ka qayb ka socda ka qayb qaadata. Marka hore waxa aan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadkan sharafta leh ee meesha xaflada ka soo qayb galay, oo ugu horreeyo wafdiga aynu soo dhoweynayno sacaadat al-safiir Cabdi Cabdilaahi iyo saaxiibkii oo la socda Maxamed Boos. Waxaan intaa ku darayaa Bristol waxay ahayd wax kasta oo socda magaalo ka qayb qaadata oo kaga jirta UK safka hore kaga jirta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horena goob jooga waxaa ka ahaa Axmed, sidoo kale diblomaasiye ka socda safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay dalka boqortooyada Ingiriiska, Kaysar Maxamed Boos, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan: waxay hadan ka taataabto hawsha safaaradda ama wasaaradda arrimaha dibaddu. Run ahaan hawlaha ay qabtaan waa hawlo diblomaasiyadeed, marka waxay kaga duwan yihiin shaqooyinka kale dowladdu qabato ee wasaaraduhu, bil matal waxaa lagu oranaya wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii maxamaha waxbarashada, waxaas aanu sanad ka qabanay, halkaasaa la soo bandhigayaa. Laakiin waxyaabahan wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabato iyo safaaraduhu runtii waxyaabo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo aan cid kasta lala wadaagin. Markaa si guud haddaan u waramo, waxa weeyaan wax badan baa runtii qabsoomay sanadahan u dambeeyey, gaar ahaan imika intan xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waa runtii dadku dareemayaan dhaqdhaqaaqa yacni socda. Dalkeenna wuxuu kaloo ku fiican yahay dee dowlad baa inoo dhisan, institutionna inoo dhisan. Institutionnadaas waxay inagu caawinayaan, waa asaas kii dowladnimo. Dowladnimaduna waa sida diinka ay socotaa, mudday qaadataa siday u dhisanto. Dalkan Ingiriiska weli waa la dhisayaa, shuruucdiisii statuteskiisii ayaa weli sidii loo dhisayaa. Marka dowladnimadu dee dusha kama timaado, waa wax faraha lagu hayo mar walba loo dhisayo, laakiinse dowladnimadu hadda gor way gaabisaa runtii. Oo wax qabiil ka shiraya ma aha, ma reer wax ay aan qabsanno markiiba. Waxa weeye waa wax la sii diyaar garaynayo oo la sii blaan garaynayo. Marka waxaynu u baahanahay inaynu xamiladda aynu yeelano in dalkeenu dhismayo. Waxaynu kale u baahannahay marxalada badan baynu soo marnay. Haddaynu marxalada badan soo marnayna, marxalad cusub baynu iminka gaadhnay oo aynu maraynaa, oo ah adduunkii oo dhan inuu ina ogaaday. Adduunkii oo dhan baa imika ina og, xitaa shiinaha 1.5 ah ayaa ina ogaaday inaynu dowladnimo iyo qarannimo doonayno. Marmarka qaarkood waxaan idhaahdaa qolyahan reer Soomaaliya, war anaku idinla hadli mayno, waxaanu ogaaday china baanu ogaatay, maxaanu idin kala hadalnaa idinka maufta. Marka pointku waa maxay? Waxa weeye marxaladda cusub ee inagu soo korodhay midnimadeeda inaynu yeelano. Ugu dambeyntii, danjira Soomaaliland jooga dalka boqortooyada Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol inay hormood ka noqoto aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kalena ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha baahsan ee ka jira qayb ka mid a Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan: bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore, reer Bristol, odayaal, haween, dhallinyaro, salaaniga guddoom, waxa weeye innaga waxba ina kaba jiraan ama labor ha ahaado ama conservative ha ahaado, waxaynu u baahannahay Somaliland waxay noo taageera. Waxaan markaa idinka baahanahay oo hadalkay uu ku soo ururayaa dardargelintu ay ka mid tahay labadii MP ka labadii MP ama saddexdii MP kale ee reer Bristol ha yimaadeen golaha.
labaatan kan dad badan baan ahayn ayaan ahayn meelaha aynu constituency-ga ku leenahay. Sheffield saddex baa ahaa, Birmingham saddex baa ahaa, Liverpool mid baa ahaa, Sheffield waxaa ahaa laba ahaa, Cardiff. Marka inayni doono inta kale dad badan oo aan ahayn oo aydan ogeyn oo aan ahayn constituency-geena ayaa jirayo dee aanu waxaana halkan ka sheegayna aanu la xidhiidhnayo si gaar ah aanu la xidhiidhno oo dee hawshu assignment buu siiyey maalintaa September kowdeedii aan la kulmay oo uu yidhi ka shaqeeya hawsha iyada ah hadda community-geena tii. Marka si kale aanu sheekadii aanu ula xidhiidhno dabeedna saddexdii dambe idinna door baa ka qaadateen casho halkaa ka wada boqolkiibayni gaadhsiinaynaa sidaa odayaashuna ay hadda sheegeen labadan oday boqol bayni doorinaynayni gaadhsiino by February boqol kunayni gaadhsiino. Qadiyadeenni meel walba way tagtay. Qadiyada Somaliland dee haddaan lagu maqal waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddaan lagu maqal dee ma jirtid haddaan lagu maqal ma jirtid. Somaliland maanta 1.3 billion oo Chinese ah baa jung jang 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 hadlaya. Taas waa taa waxaan u gelayaa taageerada abaaraha quudin baa loo baahay. Maxaynu u baahannahay inayni dadkeennii taageerno haddii aynina haddii ili ku xanuunto jirkaaga inta kalena siday noqonay waa ku xanuunaysaa. Haddii bari ay jirto galbeedna way soo gaadhaysaa. Hadday galbeed jirto bari way soo gaadhaysaa. Ha waxaa inoo samaysaa reer Bristol guddi samaya waalidantiin alxamdulilahi baati ducaysta sidaa u ducaysanaysaa dee dadka oo man biyo siiya dadka haraadka u dhimanaya ee gaajada u dhimanaya ee jirkiiniya ee ogtihiin.